بسم الله الرحمن الرحيم قلها والتشي قرنك وحيشير سقوي مادين كو لباتنكي إلا وي لباتنكي أغوست مقالة مقدشو شركة أيا وحاو دبس عدي لقونا نبيستري قضبادي كسوا بحي إياه براعي دي لقو قاري شركي سقالي لباتنكي جون لبادكم كو لباتنكي شركة أيا وحاشير قدو مين أي رئيس الوزارة حكومة دا جمهوريد فدرال كسوماليا مدانة محمد حسين روبل وحانا كسوا قيب قلي مدحوينها دولة قبلات كبنتلان مدانة سعيد عبد الله داني مدحوينها دولة قبلات كوفر قلبيد مدانة عبد العزيز حسن محمد مدحوينها دولة قبلات كجبلان مدانة أحمد محمد إسلام مدحوينها دولة قبلات كقلمذك مدانة أحمد عبد كاري مدحوينها دولة قبلات كيرشبال مدانة علي عبد الله حسين يقدوميها قبل كبنادر أهنا دوق مقالة مقدشو عمر محمود محمد شركة قولها وضطشي قران ويوجددي سواهي جوكتينتا كلما قولها لما يسترك قوانا ذا شركي سغالي لباطنكي جون يلقسو قبقبي مقالة مقدشو قارهان لما يسترك هفراعي الدورشادة يقولها وضطشي قران وحل ساري هاي ايا وحا اللوغاها اللي قضبادة صوصعدة كو حالة دا قود دالكا لنعيادة أمنيكا حالة دا بني آدمينيمو يقبسوميدة دورشادة دالكا warbixin heerka hirgelinta heshiisyada doorashada horumarka laga gaaray dib u heshiisinta gobolka gedo arrimaha doorashada Soomaaliland iyo doorashada aqalka sare saddex dhameystirka iyo shaacinta habraacyada doorashada golaha shacabka habraaca dhirigelinta daahfurnaanta doorashada habraaca maamulka maaliyadda doorashada habraaca xulista ergada doorashada habraaca amniga doorashada habraaca ilaalinta qoondada haweenka habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliland howlaha la taliyaasha farsamo ee golaha wadatashiga qaran afar miisaaniyadda doorashada iyo dhaqaale u raadinta qarashaadka doorashada ee aan weli loo haynin dhaqaalahooda habraacyada lagu heshiiyey si waafaqsan heshiiskii 17 September 2020 habraacyada 1 October 2020 iyo heshiiskii 27 May 2021 wadatashi iyo falanqayn kadib golaha wadatashiga qaran waxay isku raaceen qodobada soo socda kow habraaca maamulka maaliyadda doorashada 2021 hanaanka maaraynta miisaaniyadda doorashada waxaa loo marayaa habraaca soo socda ee dhismaha guddiga maamulka maaliyadda doorashada oo ka kooban guddiyada doorashada ee heer dowladda federaalka Soomaaliya heer dowlad goboleed iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ba furitaanka xisaab bangiyeed gaar ahaan maamulka maaliyadeed ee doorashada single treasury account si waafaqsan miisaaniyadda doorashada waxaa guddiga maamulka maaliyadda doorashada ay dajinayaan qoondada qarashaadka doorashada ee heer dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya qarashaadka doorashada waa in lagu bixiyaa 15 maalmood gudahood marka la soo dalbado qarash bixinta si waafaqsan shuruucda maamulka maaliyadda dalka habraaca xulidda ergooyinka doorashada ergada doorashooyinka oo ka kooban 101 ergo waxaa dooranaya golaha shacabka waxaana soo xulaya duubabka nabadoonada ka diiwaan gashan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga waxaana hubinaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ba ergada banaadirka iyo Soomaaliland ee ka codaynaya Muqdisho waxaa soo xulaya duubabka nabadoonada iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga ee la isla ogol yahay waxaana hubinaya guddiga maamulka doorashada Soomaaliland iyo banaadiriga waxaana kor joogteynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha si liiska ergada kursi kasta waa in ay ugu jiraan ugu yaraan 300% haween di xubnaha bulshada rayidka ee ka mid ah xubnaha xulista ergada waxaa soo xulaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee xubnaha bulshada rayidka ee ka qayb qaadanaya xulista ergada waxay ka kala imanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada f xubin kasta oo ka mid ah xubnaha xulitaanka ergada kama tirsanaan karaan guddi xulis ergada kursi kale marka laga reebo jufooyinka wadaaga ergada g xubin kasta oo ka tirsan xubnaha xulitaanka ergada ma noqon karo ergo ama musharax doorashada u tartama h xubnaha xulitaanka ergada waa ay soo xuli karaan ergada doorashada si waafaqsan hanaanka ergo ee qaybsiga doorashada 2016 oo laba jibaaran ama si kale oo ay heshiis ku yihiin ay koorumka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonayaa marka ay joogaan ugu yaraan 3 meelood 2 meel oo ergo ah 2/3
جي si loo hubiyo hufnaanta amniga iyo sugnaanta ergada liiska ergada ee kursi kasta waxaa hubinaya guddi hoosaadka amniga ee dowlad xubna ka ah dowlada federaalka si looga hortago faragelinta argagixisada iyaga oo ka hubinaya hay'adaha dambi baarista iyo xasilooni darrada amni ee doorashada sidoo kale kuraasta Soomaaliland iyo Banaadiga waxaa hubinaya hay'adaha amniga waxaana korjoogteynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha habraaca amniga ee doorashada si waafaqsan heshiiskii 27-kii May waxaa la go'aamiyay in la abuuro guddiga amniga doorashada oo ka kooban 10 xubnood oo kala ah 1 ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya 2 taliyaha booliska Soomaaliyeed 3 taliyaha booliska Puntland 4 taliyaha booliska Jubbaland 5 taliyaha booliska Koonfur Galbeed 6 taliyaha booliska Galmudug 7 taliyaha booliska Hirshabeelle 8 taliyaha booliska Unsoom 9 taliyaha booliska Amisom 10 xogayaha amniga ee guddiga doorashada ee heer federaal xogayaha amniga ee guddiga doorashada ee heer federaal ee heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayaa ka mid noqonaya guddiga amniga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka b in la diyaariyo ciidan amni oo doorashada ee dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashada gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Soomaaliland banaadiriga gudoonka labada aqal ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya c golaha wadatashiga qaran waxa uu farayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga labada heer in aysan ku milmin faragelinna ku samaynin arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada d in guddiga amniga doorashada ay golaha wadatashiga qaran siiyaan warbixin joogto ah c howlaha horyaalla guddiga amniga doorashada 1 hirgelinta guddiga amniga doorashada 2 diyaarinta qorshaha howlgalka iyo miisaaniyadda amniga doorashada election security budget and operational plan 3 golaha wadatashiga qaran ayaa ansixinaya qorshaha howlgalka amniga doorashada 4 diyaarinta tababarista guddi hoosaadka amniga doorashada iyo ciidamada ammaanka ee ilaalinaya doorashada ee labada heer ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya 5 kormeerida amniga ee goobaha doorashada d khidmadda warqadda dambi la'aanta ee musharaxiinta iyo ergada khidmadda ee khidmadda warqadda dambi la'aanta ee musharaxa waa $700 dumarka musharaxiinta waxay bixinayaan kala bar khidmadda musharaxiinta iyadoo la raacayo heshiiskii golaha wadatashiga qaranka b khidmadda warqadda dambi la'aanta ee ergada waa $30 4 hindisaha habraaca xaqiijinta kootada haweenka 300% ee baarlamaanka golaha wadatashiga qaranka ayaa mas-uul ka ah hanaanka ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka b iyada oo laga duulayo heshiisyadii doorashadii iyo ilaalinta qoondada haweenka madaxda dowladaha ka xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya guddiga doorashada ee heer federaal ee heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aaminaya asteynta kuraasta haweenka kaliya in ay u tartamaan c go'aaminta kuraasta gobolka Banaadir iyo Soomaaliland ee loo asteeyo haweenka waxaa iska leh siyad oo la tashanaya ra'iisul wasaaraha d ugu yaraan 300% ergada doorashadu waa inay noqdaan haween e waxaa khidmadda musharaxiinta haweenka laga dhimay 500% f ra'iisul wasaaraha waxa uu magacaabay guddi samadoona ah oo u ololeeya qoondada haweenka dhiirigelinaya ka qaybgalkooda hannaanka doorashada 5 hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021 golaha wadatashiga qaranka iyaga oo fulinaya heshiisyadii doorashada iyo habraacyadii ayaa waxay isku raaceen mabaadi'da daahfurnaanta doorashada 2021 ee in dhammaan inta shaqada kuleh hawsha doorashada 2021 ay ansixiyaan habdhaqanka anshaxa doorashada b guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayaa shaacinaya liiska musharaxiinta kuraasta doorashada iyo xilliga doorashada iyadoo lala wadaagayo bulshada ogeysiin la siinayo guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ka hor 48 saacadood c waa in guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ama siid ay qeexaan muddada ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ah taariikhda u gudbinta cabashooyinka doorashada guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo mudda xalinta cabashooyinka d in daabacaadda warqadaha codbixinta lagu sameeyo dalka gudihiisa si looga gaashaanto kala go' ku yimaada inta hawsha doorashadu ay socoto islamarkaana lagu horumariyo daahfurnaanta lagana taxadiro been abuurka dhici kara e in la dhiirigeliyo doorka korjoogteynta doorashada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ay leeyihiin f in sanduuq lagu ridayo warqadaha codbixinta uu leeyahay lambar ka muuqan kara dushiisa
جي إن قدبنت نتيجة دورشة لا إيراليو بتقب كذا اج إن عد بحنتو أي نقاط قرصودي لجنام من وعو إن تلفون كجعنته لا لقى قل كعد بحنته أي إن سي جوكتا ألو بهيو جدول كدورشة يهرومر كالجاري لا جاري دو هوش دورشة جي إن قدبس فيت جواب كستا عد بحن وجوه دونه وكيل وحقي جنايا قدقن كهبراعة كي ليس كقوليستياش نتيجة دورشة أو صحيحا وحاسو قدينا يا قدي دورشة هير دولدها حكمها كا دولد فدرال كمسيط سي هردعه وحانا شهادة حلي بان نذا بحين يا قدي دورشة هير دولد هير فدرال لح حبراع الدورشة يا حلي بان نذا أقل كسر يا سوماليان ايه ليس كمشرحين تا أقل كسر وحاسي وذ الجيرة وصوحوا ليا رئيس الوزارة كحيقين كمودان مهدي محمد جوليت قدر يقدومي عبد حاش عبد الله وحنا كهوبين يا رئيس الوزراء حكومة فدرال الصومالية بحل دبانة أقل كسر الصومالي لان وحضورنا يأفر له يأفرتن حبنوت أو كلاه أو ككل إيمان يا سجال سدح إلى باتن حبنوت أو أضياش بقى كصومالي لان سدح إلى باتن حبنوت أو كإيمان يا قيبها كل الدول بولشدة سوى فقسن هبراعي دورشدة على بالكم لحي تبانكي تضبو هولها la taliyasha farsamo ee gudiga wada tashiga qaran ee golaha wada tashiga qaran la taliyasha farsamo waxa ay xukeyn u yihiin golaha wada tashiga qaranka iyaga oo ka caawin doona arrimaha soo socda koow diyaarinta farsamo ee kulamada madaxda golaha wada tashiga qaran labo talasiinta golaha wada tashiga qaran ee arrimaha hirgelinta heshiisyada doorashada ee 2022 saddex fududeynta dhaqangalka qorshaha amniga doorashada afar fududeynta iyo talasiinta golaha wada tashiga qaranka ee hawlaha dib u heshiisinta gobolka gedo shan diyaarinta hanaanka lagu ilaalinayo qondada haweenka 300% lix talasiinta golaha wada tashiga qaran ee caqabadaha farsamo iyo dhaqaale ee la soo gudboonaada gudiyada doorashada inta ay ku guda jiraan xilgudashadooda toddoba isku dabaridka dadaalada beesha caalamka ee ku aadan doorashada iyo u qareemida dhaqaalaha doorashada iyo sideed ugu dambeyntii xiriirinta dhammaan gudiyada doorashada iyo golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed dhammaad